ragga qaadka cunaya qaraarkaad ka hadlayso qalad bay u arkaan maxaa taa ka qabtaabaan wuxuu yidhi qaladkiisa saxmooday la saxaayo qudhiisa yaa quraayo warkiisa isagaan qumanayn haddii qaadka la waayo ifafaala qiyaasta qaabka ay noqon sheegbaan bal haddii qaadkii la waayo mustaqbalka marka cawaalima kumi garanaya laakiin xaqiiq uu ka hadlayaa wuxuu yidhi ninka qaadka cunaayo dhashiisuu qadiyaayo quudkooduu ku tuntaayo haddii qaadka la waayo qarash baa hakanayo qoysaska aflaxaya ninka qaadka cunaayo waqti baa ka qasaaro qeyrkii uu ka haraayo haddii qaadka la waayo aabbaha qabsan doona qabyo howlka ahayd ninka qaadka cunaaye qoodhay waa xeradayda qayiraad ku dhixiisa marwadiisa qurxoon buu qalbigeeda jabshaayo haddii qaadka la waayo farxadday wada qaybsan labadii isqabaayo waqti bay wada qaadan buu ragga qaadka cunaaye qaar ayaan u sujuudin qaadirkooda salaado qaarna wuu u sahlaayo waa qallayn iyo dayne haddii qaadka la waayo haddii qaadka la waayo qur-aankay baran diinta way qaboobahayaan buu ragga qaadka cunaaye waa qalfoof socotaa buu qalfoof socotaa haddii qaadka la waayo raggan quudka ka soomaa quruxaysan lahaayo habla quustay samaan oo ka qashaafay geyaan oo quudareeyay shisheeyaa rajo qaadi lahayd oo haddii qaadka la waayo raggan guur u qalqaalin ayaa guursan qureyshta oo qoysas baa dhismi doona haddii qaadka la waayo qaranka cagihiisa ku istaaga qumaanta buu yidhi haddii qaadka la waayo buu yidhi qayilaadda marqaanka qaraamihiisa dhegayska mar fishqiiq wada haysto qol ku yaal jannamoodka qaadiraal caratooska waa qasaaran haystay haddii qaadka la waayo qalad baa sixmi doona buu ragga qaadka cunaaye gar ma qaadi karaan buu yidhi mana qaadan karaan qarashkeed ma dhigtaan qof ma soori karaan qol ma seexin karaan oo waa qiyaali ku nool ilaa ay qayilaadda qaadka joojinayaanna qabyo weeye dhammayna qaadirow ka dawee buu yidhi halkaasuu ayuu ka soo xiray